kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba ku soo dhawaada toddobaad kaliya barnaamijkeenna dalmar oo asbuucii oo mar aad ka daawataan telefishinka iyo raadiyaha puntland istuudiyihiisa aanu ku leenahay galbeedka magaalada london waxaanu aalaaba ku soo gudbinaa daawadayaal barnaamijkeenna dalmar umuuraha qurbajoogta soomaaliyeed guud ahaan si ay u soo gudbiyaan waxyaalaha iyaga ku kaydsan si ay ula wadaagaan bulshada inteeda kale ka daawanaysa telefishinka puntland shaashadiisa todobaadkan daawadayaal barnaamijkeena dalmar waxa aanu ku wareysan doonaa laba gabdhood oo soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo xaawo axmed faarax iyo faaduma sofia weys oo labaduba ah dhallinyaro islamarkaasna waxbartay una istaagay ama isu xilqaamay wax ka qabashada arrimaha haweenka soomaaliyeed faaduma waxay barataa digriiga b b a jaamacadda KMU ama Kenya Methodology University ee magaalada Nairobi halka Ramla ay waxbarashadeeda sare ku diyaarinayso fashion and designing ama qurxinta designada ama nashqadaha haweenka labaduba waxa ay marti noogu yihiin barnaamijkeena dalmar ee toddobaadkan waxa ayna ku sugan yihiin istuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya Faaduma iyo Ramlo ku soo dhawaada telefishinka Puntland. Waan dhownahay walaal maad u mahadsantahay in badan. Waa idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina mar kalena waan idin soo dhaweynaynaa. Marka hore anoo ku hormaraya Faaduma anoo ku hormaraya faahfaahin waxaad naga siisaa Faadumo barnaamijkan aad ka hadlaysaan waxa uu yahay iyo waxa uu ku saabsan yahay. Walaal waad mahadsantahay su'aashaadna weydiisay. Horta u horeysa haddii aan faahfaahin aan ka bixiyo barnaamijkan anaga aan soo bandhigi rabno insha Allah aniga iyo saaxiibteydii Xaawo Axmed Faarax waxa weeyaan horta in badan dhib badan baa nagu dhacay haddii aanu nahay shabaabka oo horta haween haddeenu nahay midda horeyso tan labaadna waxa waaye in dhibaatooyin badan baan ka kulannay waxa waaye iskuulaadka maxallihii jiray waxaana lagu dhahay waxaa la rabaa identity wax la yiraahdo taasna waxa weeyaan wax oo aqoonsi ah inaad Kenyan tahay mise inaad refugee tahay laana dhibaatada anaga u horeysa waxa weeye marka aad refugee tahay badanaan iskuulaadka chance kama helaysid fursado badan kama helaysid teeda kaleeto haddaan haween nahay xuquuqda dumarka aad looma fiiriyo maxaa la dhihi jiray guurka oo degdega ah on gabadha ka fiirsanaynin oo familkana ka fiirsanaynin badanaan oo la yiraahdo maxaa la dhihi jiray gabadha iskuul kasta haday dhigato meelna kuma gaarayso laana jikadu bay kusoo noqonaysaa si la dhihi jiray laakiin se anaga taas inaan bedelna aan rabnay marka waan isku imaanay waxaan is iraahnay bal meel aad ku dhiirigelisiin gabdhaha oo tiraahdiin meel alla meesha joogtiin quxuuti ahaada mise aadan ahaan fikrad aadaad qabtiin ood meel isku gaarsiin kartiin oo isku gaarsiin kartiin wax meelna waad iska soo bixin kartiin marka waxaad u istaagteen arrimaha haweenka inaad aad raadisan xuquuqaha ka maqan hadii isla su'aashaasan weydiiyo and how maxaad ma isleedahay inaad xulataan inaad arrimaha haweenka aad ka hadashaan waqtigeedi waa la joogaayo xilligan way ku haboon tahay maestri waan isiray dad waxaa jira ku hawlan arrimahan oo kale oo soo waday muddooyin oo arrintan aad baa looga hadlaa maxaa hortaagan baad isleedahay mar walba cabashooyinkan soo noqnoqonaya in wax laga qabto maxaa arrimaha haweenka sida haween badani ay dareemayaan ay u noqon laayihiin waxaa dareemayaa maxaa la yiraahdaa gabdha horta hore haweenka dhallinyarada ka hadleyna oo rabna inaad dhiirigelino waxay rabaan like qof waxa understand garan karo oo isla youthka isla yihiin oo shabaabka isla yihiin baahan dhehena oo idii kale iscaabin karaan oo ku dhiirigelin karaan marka waxaa dareemaynaa taa maadaama labadeena youth nahnay inaka ku caawin karno waad mahadsan tahay isla adiga haddaan ku weydiiyo xaawo waxaad xulateen inaad la hadashaan gabdhaha yaryar ee haweenka da'da haweenka aad rabtaan inaad beegsataan oo barnaamijkiinu ku aadan yahay waa da'de
waxaa da'da oo ka bilaabaneysa gabdhaha markii teenska oo 13 ilaa 25 da'daas aan rabnaa inaan la hadalno badanaa ku xujireyno waa maazantahay aan faadumo hadii aan u noqdo aan faadumo aan maadaama da'daas aad xulanaysaan aan ilaa 12 ilaa 25 waa 13 sano oo marxalado badan haweenku ay soo maraan iyo isbedbedel badan iyo caqabado badan oo noloshooda محمد نوغا شاكر كرتا نباتوين كاكودا عهب لها دااداس آد حولتين اوده حايا انتا بادن و آد ربطان انا توشكا كو إفيسان اما رينتا آد ربطان معانا هاي ناد حوغة سارتانو برنامجكي نووه هال كودaga اما سلدiga واه واهاقاق ان هورتا آنaga مركا آن دوران نه ايج كاس وحاوي وام مركي اي ديبتو دان بادنان واح بريشا لي رهدا جرتو او بيا بريشا تاسنا وحيكا إماد دا وحاوي qof aan saaxib keega ah mise on isku dhownahay inay itiraahdo waxaas balha sameeyeen bal meel hebel aan aadno iskuulka aan isku dhaafno marka anigi wixii pressure-kii baa igu jiro waxa waaye waxaan rabaa inaan meel aan ka muuqdo oo li dhahaa waxaan dhahno cool cool waxa waaye calaashan inaan bulshada aan ka mid noqdo oo aan meel calaashan qof oo maanta oo ilbax ah li ii maleeyo marka wixii baan sameynaya waan ka baxaa iskuulkii ma aadayo waalidiintu way ogeynaan iskuul aaday laakiin maan aadin mideeda kaleeto waxa weeye dibka ayaga naftirkooda kala kulmaan anaga naftirkeena ahaan waan kala kulanay waxa weeye waxa lagu dhahayaa 13 markaad gaartid oo 14 u sii dhowdahay waxa lagu leeyahay waxaad iskool ka dhigatid malahan lianna waxa lagu leeyahay dumar baa tahay intii riista aad barato oo magac ku qori kartid waa khalas waa kugu filan tahay marka anaga waxaan leenahay waxaan rabnay inaan aan munaasabadan aan maxalli jiray aan fursad ku qaadano oo niraahno meel alaala meesha joogtid 13 ahaatida 25 ahaatida meel waad iska soo bixin kartaa waxa loo baahan yahay kaliya waxa weeye inaad ka fikirtid ood fariistid oo tiraahdid maanta wax baan isku qaban karaa maxaan qaban karaa maxaan adduunka ka bedeli karaa maxaan bulshada ka bedeli karaa markaasay intaas baan u fiirinaa anagana waa wax anaga aan maanta aan dhaho maanta anii xaawo naftirkeena waa wax anaga naquseeyo lianna iskuulka waan dhiganay jaamacada baan ku jirnaa different philosophical maxalihii jiray wax badan baan qabanaa ayada fashion ay ku jirtaa haweenkay ka saabsan tahay anigana human resource waxa la dhahayaan ku jiraa marka aniga wixiiga waxa quseeya waa bulshada wax badanna waan aragnay waa mahadsan tahay faadmo xaawo haddii aan usoo noqdo xaaw ma jira wax baaritaana maadaama mawduucana doorateen inaad ka hadashaan waa mawduuc aad u ballaaran runtii ma jira marka baaritaanaad ku samayseen mawduucanaad ka hadlaysaan waxyaalaha aad u baahan tihiin meelaha aad ka galaysaan bal noo faahfaahi haddii uu jiro baaritaan inaad ku samayseen ama research waxa afka qalaad lagu yiraahdo okay baaritaan badan waan ka sameynay maxaa la yiraahdaa ileen oo maxaa la dhahaa faadmoahta waxay u aaday ilaa northeastern iyo meelaha badan oo gabdhaha yaryarka oo dhibaatooyinka badan ku haystaad bay u aaday inay kala soo hadasho oo documentary badan ay soo samaysay maxaa kaleeto ku dadaalnay oo hagaajinay youtube page aan soo dhigi doono videoyaal badan oo gabdhaha dhalinyarada oo ku dhiirigelinayso oo inspiration fiican ku siinayno maxaa kaleeto hagaajinay maxaa la yiraahdaa facebook page oo magaciisa codka gabdhaha soomaaliyeed aan xaawo waa u iman doonaa meelaha aad rabtaan inaad bulshada ku gaartaan arrinta baaritaanka researchka maadaama aad tiri faadumo ayaa soo samaysay faadumo haddii aan u gudbo faadumo baaritaanka aad soo samaysay arrintan oo ku aadan bal nala wadaag horta waxaan aaday dhanka waqooyi bare baanu kasoo sameyn rabay baaritaan waxaan aaday adiga bishii laba bilood oo lasoo dhaafay marka meesha markaan aaday wax badan aan kala kulmay waa midda koowaad waxay ahayd gabdhaha badanaan waxaa waaye way maxaa lihi jiray dhaqaalahooda ayaa yar waxaa arkay famili oo iska dhaqaale yar oona heer jaamacadeed aad ka hadlaysaa maba gaaraanba heer oo secondary ay ku dhameeyaan hataa form 4-koodii ayadiina waxay isleedahay bal tan beeshay bay gashay anigii naftirkeyga iskuul waxaan ka dhiganaysan jirin ee iska guursata ayadana oo meel xun hadee rabta inay gasho hadhowti wax badan kala kulanto oon ay dhaqaale haysanin oon maxaa lihi jiray cilmi ay haysanin ay maanta meel ay isku gaarsiiso
مد كلنا وحاول دجاله مش كده عاية أو لما خلاه محله جري أو هذا الصور ده في أخويل أهات دولة أهات وحم بدعي وحي دعي مركب بدنان وحي أوجرسي سلمي نيسن سكول آذين قبلها كل جود معنا تويلشة مد الله تسد حد أن ما أنت أن فير روانا وحاول مد فيسبوك لا إنترنت قبلها استعمال عايو بدنان وحاء أرجني almost 50% statistics ما كان فيه إنه عن جدال ونقوله 50% of the girls وحوي ما سكولك ما أذان أما هدي أذان فيسبوكي مس وحي بيستعمله يعني كم مشغول سنة سكولكي مركي إنترنت كان ديب بوك يعني لكن لكن هالكاس أن جبر أن وحبران أما ويلي جبر بينران لكن قبلها ما دام عاد أن دورتين أنا تكادشان oo social network ama baraha bulshadu ay ku kulato aan isticmaalaysa aan soo lafsirkad wax khatarteeda malahan khatar weyn ay leedahay dad badan aan jirto oo meesha dibaatooyin badan kula kulmay calaashan qofun bay iska baranayaan internetka sabirantooda soo dhigaayeen sabiranta si aan shaxuma baa loo isticmaalaa laana ma ka fikiraaya mana aqaanan sidii loo isticmaalo oo maxallihi jira habka fiican loo isticmaalo hadii aan yiraado waa hagaag aan arinta baaritaanka aan halka uga tagno aan dii aan ku noqdo aan haw yaa idin ka caawinaya aan kulamada aad haweenka aad u qabanaysaan aan maadaama aad doonaysaan in aad la hadashaan haweenkii oo aad u sharaxdaan aan barnaamijkan aad wadataan waan gartay qof naga caawinaya ma laha kan waxa waa fikrad aan ii faadumo aan la soo baxnay oo ku fikirnay maadaama aan ka nahay maxaa leeyahay gabdhaha oo kamid ee gabdhahaas waxa hadda naga caawinaya ma laha waa anaka soo bixinay oo rabnay in gabdhaha dhiirigelino codkeena la maqlo idinka gabdha ahaan waxa idinku dhiirigeliyay barnaamijkan inaad qabataan xiriirka idinka iyo arrimahan haweenka aad qabanaysaan idinka dhaxeeyay muxuu yahay waxa waaye because dalinyaro islaana anaka isfahmayno like waxay soo waxay aan xaliirada waxay go through grain aan anaka buu go through grain oo waxa anaka fahmi karno oo waxaad khibrad u leedihiin aan idinku khibrad ma u leedihiin dhibaatooyinka haweenka ku dhacaya aan haa waa u leenahay like aan xal dhaha waxa laga yaabaa familkeena ku dhahan you know maadaama refugee tahay maxaa la wax ma sameysan kartid aan iska joog iskuulaha aadin maxaa la dhaha aan ilaan qof ila waxa inta soo dhana sano ku soo dhumineysa waxa la meel sano ma gaari kartid lagu ma aqoonsi ma yeelan kartid because waa qaxooti baa tahay wax qabsan kartid ma laha aan faadumo hadii aan u gudbo aan faadumo aan baritaanka soo dhabaad soo sabaysay xogahaas aad raadisay ilaa iyo xirihii qaxootiga tagtay wax badan baad soo aragtay aan waxaad go'aansatay inaad kulamo qabataan haa aan xagaayad kulamada ku qaban doontaan marka sidee waa adeegsan doontaan rabtan inaad bulshada inta leegad ku gaartaan horta kulanka hadda waxaan ka bilaabnay Nairobi insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan dhanka Garoowe iyo Hargeysa iyo Muqdisho inaan gaarno insha Allah laana hadda waxaan ka hadlayna waxa waa haweenka Soomaaliyeed soo waxa fahantimaahan marka dibka badan waxay ka imaadaa waa dhanka ilmo gabdhaha Soomaaliyeed marka badana waa dhanka Soomaaliya waxa laga yaabaa inay maaliyadeed ay daqala fiican aysan haysan oo inay rabaan qof maanta iskuul rabo weeyo taqafal bi cilmi uu rabaa qof aan rabin ma jirto marka hadii aan meesha aan maxalli jir inta aan ka bilaawno ila duuno qoro aan meesha aan gaarno waxaan rabnaa inaan ka wacyi gelino dadka sifa ay ku helaan qof dad saacideeya oo ama sponsor ah oo maanta ay cilmigooda meel sare ku gaarsiin lahaayeen ama cilmiyan ka hadlin oo dhaho meel ay horumar ku gaari karaan ayaga ay rabaan insha Allah aan wax ka qabanno aan sidee baad rabtaan dadkaas inaad u caawisaan horta markii la dhahaa dhibaatooyinka aqoonsiga waxa weeye waa wax oo anaga dhan nahaysto dumar iyo ragba soo waxa garatay maahan marka anaga teeda wax mid anaga culayska nagu ah waxa weeye oo anaga de aan haweenka aan nahay dana teeda kala to Soomaali aan nahay oo aqoonsiga aan haysanin waxa weeye dhibaatooyin badan ay kala kulmaan marka gabdhi way cabsanaayaan waxay qaban karaan malahan anagana hadii aan yiraahno waan saacideynina waxa weeye arimaan camal marka aan bulshada u soo bandhigno
وأنك هذا النوع أنك شجنا لأن عندنا نيروبي بنحجبنا هذا مرك هدي أنك هذا النوع وحلاقي أو حرمنا إنا نقصه بندقنا وما دستفاء حتى الدولة إنا أو أركتو أي هذا إن قبلها نيتوا محله جرا قبلها سو مال دباتو إنك هايستو أو دنك أخون سجاء يصير أساعدين لهاين إن شاء الله. قاعد أن هدي أنك نقدر حاو أن حاو أن برنامج كانت قبل إنسان أن هدف كانت كلي ذهين محوية هاي وحاد ربطان إنه كسب بح مستقبلك أن مستقبلك ما حد كرر شيء إنسان إنه كبدلو أرماها وين كسوماليات أن هوشان هذا قبل إنسان حن كرر شيء نام حالي رهذا إني هوين كسوماليات لها فكرة داس جرتل لها يو حالها قبر أن أم جوري هكا جرتو مسا أم جود هكا جرتو إنا بدلنا gabar soomaaliyeed wax meel kasta ay joogto iyadoo hata halay aba oo guri wax kasta leh hormar gaari garto soo maxaa ugu dhirigelin lahayna aadan ugu hadal lahayn ina ku bahalkeen maxallaha motivation ku siino wax kasta ee rawaan aan hadii aan idin weydiyo aan waa maxay hadafka aad ka leedihiin shaqadan aad qabanaysaan oo aad rajaynaysaan inay ka soo baxdo mustaqbalka maxaan rajaynaysaa in ay arintani wax ka bedesho ama ay ka bedesho aan arimaha haweenka Soomaaliyeed hadii aan koor mar faadmo okay ma hadsan tahay aan horto waa hadafka anaga aan ka leenahay meesha waxa weeye aan maxaladihii jiray cilmiga gabdhaha oo xali jiray xaq ninka si duwiilka si xaq loo siinayo markii guriga la joogo gabadhana loo siiyo soo waxa garatay maahan علمي على علمي أوين كمان أو جريج هم حاله جرا خويس كسو ماليات كسو بحياه ويل أو مانت علمي قبها دو كسو بحاو حال جربا إن أجبر أو علمي أنت إجارتي وأنا وحكو قبسن كرتو كسو بحذا واسا ميدا كليتنا وحاو إيميل ألا لا ميشا دكتور تأرنت تهريب كنا وانك هالدوانا إن شاء الله وحاو إيميل ألا لا ميشا شوكتت amma kenya ha ahaata amma somalia ahaata amma qurbaha kala ahaata mareekanka emailahaas kaleeto wax waad ku qabsan kartaa ma ahan inaad soo tahriibtid oo meel kale aadid waa in aadiga maanta fikraddii xaq ku qaban lahayd intana aad ku qabatid oo aad si fican ugu fikirtid oo naraadisid qof oo maanta masha Allah ku wax ku qaban kara waana way badan yihiin anaga naraadinin hadda waxaan anaga meesha u fadhinaa waxa weeye inaan soo bandhigno oo toosh ku shidno oon yiraahno intaas intaas waad qabsan kartiin oo anaga ku dhiirigelinay umada inay qabtaan anaga taa waxna dhiirigeli way jirtaa laana ahdi qof dhiirigla aanan helin maanta meel maanan gaar lahayn munaasabada maanta la isku imaadana maanta meesha ma fadhin lahayn soo waxa garatay maahan waasa marka anaga la waxaan rabnaa sifa anaga jaa maxallihii jir fursadaha aan helnay inay gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta ay maxallihii jiray oo dhaqaalahooda iska yar yahay oo meel ay joogan oo Ilaahay og yahay inay ay helaan fursadaha anaga amala oo anaga maanta aan helnay aan barnaamijyada ka qabanaysan arinta aan qaabkaad rabtaan inaad aan barnaamijyadaas aan aad qabanaysan ay wax uga bedelaan mustaqbalka haweenka Soomaaliyeed barnaamijyada noocee baad u diyaarinaysan waxaan u diyaarinaa waxa idin qorsheysan baa jira waxaan qorsheysan yahay waxaan u diyaarinaynaa أسبوعي مد برنامج كوفسوق الدون أسبوعي هل جار أمي ده سوق قوانينا برنامج بسطو بجرنا برنامج كاس هذا كفر عن غين دون تان أرهمها هوين كان وما زنتهاي إن فادمو هدان كوس لابتو إن أرهم باتها بتي إن خطرت هذا له أو أدل باتو بدروه هايسا إن مجتمع الصوماليد وأرهم تتهريبته إن بل أرهم تاس aan saameynta ay gabdhaha sida khaaska ay ugu yeelato ay sida looga badbaadin karo aan maxad arintan nooga sheegaysaa horta saameyn weyn way ku leedahay mideeda ka waxa mid uu koowaad horta hadii aan taabto waxa weeye markay taharibto oo saxaaladaas gasho oo biyaas gasho waxa weeye wax badan ay kala kulmeysaa laana waa la kufsan kara ilaa waa gabar Soomaaliyeed gabar dad badan umad badan oo meesha isku imaada oo waxa laga qaar ayaal suuqa meesha isku imaaneysa umada dhan isku mid ma noqon karto marka ina la kufsado waa la yaaba dadka meeshii dadka qabsanaya la sheegaa inay qabsadaan waa laga yaaba
arimo badan ay kala kulmi karta waxa laga yaaba in ilmaheeda ka soo tagtay ee maanta day dhimato ilmaheeda rajo waayaan marka wax badan ay kala kulmeysa adaan dhahana wax laga bedeli karo maanta waxa way ina la wacyi geliyo oo hadda waxa anaga qabaneyna waxaan ugu fikradda ugu weyn oo maanta na qabatay waxa waa aan dhahnay munaasabada u soo bandhiga umada Soomaaliyeed waxa way oo dhanka haweenka ah waxa way maanta inaan cod u noqono oo ay yiraahno bal tahriibka aan aragno lacag baad ku isticmaalay intaas oo kumanaan oo dollar baad isticmaaleysa meel baad ku furan kartaa oo maanta horumar ay ku gaari kartaa xataa waxa ka soo bixi kara meel aad ku baratid لأن ما أنت قربها هذا تكتب إسكول بالغة باهية هاي هنا دلوقت برتيد بالغة باهية هاي تعرف لنا جامع نقطة أو مالت كسر بحدين بالو باهية وحي أي وح كوخ خذنا يعني أنت نواد كوخ من كرتا لأن هذا مال فرتيد أو مال أت كوخ قارتيد علم سارة واد قاري كرتا وح والبو حالو باهية هاي هنا ترتيب ترتيب وسميسيد سواء حفانت معنا oo maalin lagu madisi karo guri dhan oo idil waa tartiib adi waxa waa maalin kaba maalin واقف واقف ان سلافادمو هدي انا ديكو كسيه ان وام حي ان غبغبدي وام حي ان فرينتادو دريسان ان داودياشا لاغيابو برنامج كانو نو سدا غاركا او قوسيو خاصتن غبدها يرير اي دادودو 12 كا الا يو 25 كا او ودخايو او ايدين داورايا maxaad ku horaysaa adoo fursadan ka faa'iideysanay waad mahadsantahay fursada aad siisay aniga horta waxaan ku oran lahaa waxa weeye maanta anaga hadii aan meeshan haawo anigaba aan meeshan aan fadhino waa wax anaga aan iska keensanay ayagana meeshan way soo fariisan karaan liyana waxa laga yaabaa gabar oo iska rabta inay maanta ay barnaamij qabato oo wax sameysato way sameyn kartaa wax celin kara malahan waxa celin kara waxa weeye waa fikradeeda adiga anigana waxaan dhigi karaa daawadayaasha maanta oo haweenka siiba adii uun baad iscelinaymo qalbigaada iyo maskaxdaada ku celinmo qof kale ku celinaya ma jirto adduunkan wixii ilaahay ku qoran qof weynayo ma lahan waxa lagaaga baahan yahay waxa waa inaad adiga naftirkaada is dheerigelisid oo is tiraadi waxa waan qaban karaa waxna anigana nolosha waan bedeli karaa sa waxa fahantay maaha kuwa cadaankaasa waxay ku yiraahdaan the crazy people who are crazy enough to think that they can change the world can actually change the world haddii aan si faafay waxa weeyaan qofkii maanta inuu islaado waa waalanahay waalidana oo ah adduunku idil baan bedeli karaa abaan wax ka bedeli karaa hadaan si dhaho waad ka bedeli kartaa waxa arkaysa adoo wax ka bedeshay maanta aniga laba qof saddex qof hadii aan bedelo labadii qof kuu kale bay sii bedelayaan waxbay sii dhergilaan waxba uu sii sheegayaan marka ani waxaan dhihi lahaa all it takes waxa waa adiga inaad fariisato oo tiraada maxaan qaban karaa maxaan nolosheyda ka bedeli karaa insha allah waana maxaa inta dowana arki doontiin wax badan waan ii sheegi doonaa intaan si guud galin insha Allah barnaamijkani dalmar ee toddobaadkan oo aanu idin kugu soo gudbinaynay aan codka labada gabdhood ee Soomaaliyeed ee doonaya inay wax ka qabtaan arrimaha haweenka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan haweenka da'yarta ah ee da'doodu 12 ilaa 25 sano ay u dhaxayso waan ku wareysanaynaa iyagoo ku sugan studiyahayaga magaalada Nairobi aan ka wareysanaynaa anagoo ku sugan halkan iyo galbeedka magaalada London waxaan aad ugu mahadcelinayaa intii kala qayb gashay barnaamijka gaar ahaan kooxda Nairobi oo Maxamed Shiina ugu horeeyo waxaan u mahadcelinayaa mar kale Fadumo Sofia Weiss iyo Waliba Hawa Ahmed Farax barnaamijka sida ay noogala qayb galeen tan iyo barnaamijkeena dalmar barnaamij la madaynta nidaab uu kulmi doono waa bahdayada Puntland TV UK isku duubanow idin leen nabadgelyo wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh